جلال بسم الله الرحمن الرحيم اسعد فيسبوك وحنا نقول سلام يا سلامت سلامت ابو خالصن سلامت ابو خير بدل ما نقول سلام يا محمد حاجه سوف رسينا كا الله كا الله بكل مدود قبل ان سميره افلقاده دي عادي برشده فيسبوك اللي سوف رسيتي يوكوا يكا صدرين على بكل مدود كا الله سوف رسيتي ماتا وحان لي هاي عمرك ابو رسيه سميره هدي هو يشرف لتهي هدي هو عزلتهي هدي هو دمير لتهي ubadkaaga horteeda waxaad ku lahayd bulshada facebook ee video ga soo dhigtay kuma had lahaydeen kuma hadli lahaydeen adigu koow talabaad waxaan leeyahay afar tan qof ee ayada itaal moodaya ee ku sadaqaysanaya dib iyo dibaatada magaraasa gabadhaasi haysata ku sadaqaysanaya ee lacagaha loo ay ururinayaan oo cunaya magaraasa haddii aad damir leedihiin damir yar iyo dadnimo yar haddii nigu haray ma garatay dhibta intii gabadhaas ay geysatay iyo aad ka damqalahaydeen oo ubadka yar baad damqalahaydeen waa kow soomaalidu wax ku waalo waxay ku maamaadaa ninkii waalanba ninkiisa u fiyow ninkii waalanba ninkiisa u fiyow kow haddii ay samir ay wax ka maqan yihiin sharfa shaci baa lagu doonaa tu dowladeed baa jirta tu dhaqameed baan leenahay iyo tu diimeedba saddexdaas sifo waa la mari lahay laakiin afar sifi oo kugu waaninaya adiga inaad marwada kuwaad ay wadakaad ay aflagaadeysiin madaxweynaha aflagaadeysiin ayagoo mabda ama fikir siyaasadeed ka dhigaya caydaaba ma garatay iyo sidee caadiyihi dowlahayeen ee caytimi jireen ayaguna ma aragtay ku raba inay ku hantaan kalsoonida dalkan waxaa lagu hangan karaa ay iloosan yihiin waxqabad wadajirin iyo fikir caafimaad qaba unbaa lagu hanan karaa laakiin waxa ayaan daraa kuwa ayada la soo fadhiista bulshada hadda magaraasa facebooka iyo kuwa ay waxtar ay moodayaan iyo kuwa moodaya inay waxtarayaan ee waxyeelanayaan sharaftooda dhaqankooda diintooduba ma garatay yaan la hadlayaa waxaan leeyahay war dalkan xagguu jooga waa laga yaqaanaa 1990-kii maanta xagguu joogana waa la aqaanaa waa dadaalka iyo fikirka madaxweynaha uu ku hoggaaminaya dalkan iyo dadkanba weeyaan marwada koowaad ee madaxweynaha ahnaa magaraasa hooyada qaranka wariyihiisina waxay 4 saacadood dhexda u xidhataa sidii dalkan iyo dadkanba ay ugu muuqan lahaayeen bulshada Afrika iyo caalamka iyadoo dadaal dheeraada saartay xuquuqda dumarka marka waxaan ayaan daraa safi qof safiya waxba isku lahaleen oo caytamaya inuu bulshada Facebook-da soo fadhiisto oo caytamo ayaan daraa waxa ka sii daran kuwa mabda' siyaasadeed ka dhigaya ayda yaa kasi lito kasi daran gabadhaas marka waxaan leeyahay dadkan iyo dalkan haddii la rabo in la hanto kalsoonidooda iyo garaasa iyo fikirkooda iyo reegowgu maaha in wada loo maro xun oo khaldan ciidda madaxweynaha iyo ooridiisu ma noqon karo fikir siyaasadeed oo wax shaqsiyad iyo dhaawac u keeni kara shaqsiyadiina 10 jeer horaan igala hadlay arrinkaas ma garatay marka waxaan ugu waaninaynaa inaguna inaad ka soo talaashishaan waxaan leenahay madaxweynaha waxaan ka leenahay haddii aan nahay dhalinyarta waddankan waan garanaynaa mahadda xaggaad ka soo qaaday aabo dadaalkayga xaggaad ka soo bilowday dadkan iyo dalkan hoggaaminteeda xaggaad ay joogeen 1990-kii maanta xaggay joogaana waan arkaynaa midhahaygina waan arkaynaa horumarkaygina waan arkaynaa aabo waxaan leenahay jir oo joog aabo waxaan ku leenahay jir oo joog waxaan ku leenahay aba jir oo joog oo noo joog oo notali waa abna hogaami weli hidilaheeni iyo madgarnaasaa fikirkeegi iyo madgarnaasaa kaadhe kamanu dhargine waa kow waxaan leenahay hooyada qaranka ahna ah marmada koowaad jibuuti hooya khadra maxamed xayid waxaan leenahay hooyo dadaalkaagii aad u haysay bulshada rayidka iyo dadka iyo xuquuqda dumarkana hooyo sidii noogu hay waana ku soo ducaynaynaa الله خير كي جانسيو
jannada ayaad ku heli doontaan hadii la yiraahdo dadaalka dadka lagu gasheen. Waxaan kaga baxayaa videogan dadka moodaya inay barnaamij siyaasadeed ay ka dhigan karaan in la caayo madaxweynaha iyo ooridiisa ubadkiisu inuu fikir madhalays yahay, fikirka madhalayskana lagu hukaamin karin amba hoggaanka dalka lagu hanan karin amba dadka iyo dalkanba kalsoonidooda lagu hanti karin. Marka waxaan leeyahay shicibku way arkayaan, waxay indhuhu arkaan bay ilkuhu gooyaan baan leeyahay. Dadku way arkayaan dadaalka uu jiro madaxweynuhu dadkiisa, waa ninkii hami siyaasadeed loo fagaaruhu waa ka dadkaasaa kala saara. Kalsoonida ay madaxweynuhu dalka ugu qabaana waa wuxuu gashaday iyo dadaal dheeraada u galay oona waan arkaynaa. Marka 4 qof iska caytamaysana waxaan leeyahay waxley waxay igama dayso iniguna caydaymaysaan hami siyaasadeeda dalliidina goroonku waa ka fagaaruhu waa ka faraskuna waa ka ee soo dhaadhacan leeyahay. Khayr baan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.